magaartu waa shay ay aadamuhu quutaan, waana mid ay ka ganacsadaan kumanaan kun oo qoys u kala sugan gobollada kala duwan ee Soomaaliland. Sidoo kale, khudaartu waxay uga timaadaa waddamada Itoobiya, Soomaaliya, taasoo ay sababtay wax soo saarka dalkuunu marmarka qaarna yaraado, marna u qaali garoobo. Mar aanu saaka u qalab qaadanay si aan wax uga ogaanoo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee ka ganacsata khudaarta kala duwan, oon wax ka ogaano qiimaha ay ku iibiyaan khudaartaasi oo qaali garowday, iyo sida ay saameynta ugu yeelatay dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco. Geesakar dadka danyarta ka ganacsada khudaarta ayaa farin u diray madaxweynaha Soomaaliland, kana codsaday inuu wax soo saarka dalka dardargeliyo. Anigu waxaan ahay gabadh ganacsata oo qaybta danyarta ka tirsana, ee khudraddan aan iibiyona wallaahi markan dadka bulshada aad iyo aad baan dhexdeeda aad baan ugu warhayaa. Marka waxa weeyaan waxaanu iibino ee booshariyada yaalla, ee meel walba yaalla, meel kasta yaalla. Waxaynu innagu ku leenahay waxa ka jira kamsaraha, baamiyaha, qajiga, saddexdaasaynu ku leenahay waxaanu iibino, khudradna waanu iibina, saddexdaasaynu ku leenahay. Waxa ugu qaalisan oo la iibiyo waddankeena ka soo gala, haddii wiigii saxarad ama laba sano ay ka soo go'aan wax yari oo ay buuraha ka yimaadaan, iminkadan weeyaan waxa weeyaan waa qaali oo lama goyn karo. Atankubay biilu qaadataa, hadduu doono keryo la qaba, hadduu doono kuuliba, cadki yaray qanjirka leega ayaa lagu yilaa atanku ee bariiska ku karinaysa. Qudraddii baa u hadhay, reer adduun oo dhan baa u hadhay, waa la wada sooman yahay, maxay siisaa? Hadday qudraddu jaban tahay ama cadku jaban yahay, muxuun bay u goyn lahayd? Markaa dadkii waa isku dhex dhintay, dad dan yaroo baay oo dee maxaan dhahday baktiyayabay noqdeen, dad dhexdhexaad oo noloshooda feed iyo laad kula soo baxay, iyo dad maalintii 200 hadday doonaan soo qaadanayo biilo, cadkan cad weyn qaadanaya, khudraddana dee wixii ku filan qaadanaya, dadkii dan yarta ahaana wuu baktiyey. Khudaarta horta waa qaali, kaabashkii wuu yeelaa, xabuubtu waddanigii nooma timaaday, Itoobiya nooga timaada, waddanima yeelo, basash sidoo kale waa qaali, kiilihii 5,000 haa 10,000 maraya, kaarootadoo kale kiilihii 5,000 naga siin jiray wax laga siiya, hadda 10,000 mana laga siiyaa. Marka khudraddu waa qaali, sixir bararka aad iyo aad buu badan yahay. Dowladda waxaan ku caasaan sixir bararka naga joojiso, ay naga jibsa sixir barar. Horta waxay nooga dhiman jirtay Itoobiya, dalkeennu muu lahayn wax soo saar, beero maynaan lahayn, dalagyo khudaarta ka soo goodo maynaan lahayn, saa darteed khudaartii ka iman jirtay Itoobiya waa la joojiyey, waxay noqotay qaali. Marka waxaan ku talin lahaa, bulshadana kula talin lahaa, xukuumadda Soomaaliland kula dardaarmaya inay dhalinyarada u samayso beerefalo iyo khudaar sidii ay dalkeennu u yeelan lahaa wax soo saar buuxa oo isu dheeli tiran, si aynu uga maarano meeshan ay uga baxdo waxa dibadda inooga imanaya, dalkeennana aynu wax uga helo. Sida dadkuna ay u noqon lahaayeen dad yani dabaqadaha nolosha ku siman oo dalkoodii wax ka hela oo qani ku noqda, oo sida iminka khudaartu ka iman jirtay markay adigu taraag soo gasho, cashuuro badan lagaa soo qaado, qarash badan kaaga baxo, adigii qaali kugu tahay, dadkii danyarta ahaa qaali markaad ka siinaysid waxay noqonaysaa dadkii dhulka la sii gelaysaa, adigina lacagaan lagala waabanaynin, hadday xumaato adigu aad isu qabto, haddaad khasaarto adigu aad isu qabto ayaa lagaa rabaa. Marka waxaan ku talin lahaa xukuumadda, kula talin lahaa bulshada, kula talin lahaa in dalkeenna aynu u samaysano wax soo saar iyo dalag beereed ayn samaysano. Waxaan iskaleesee leenahay, khudraddii waa nagu qaali, beerahanu leenahay, anigu beer baan leeyahay, anigaygaasu beer baan leeyahay, beertaydu 15 sano ay jirtay, waxalla waxaan ku sarcaabaan waayey, waxaan waayey matoor baan waayey, cagab lacagteed baan waayey, beertaasu sidiiba iga maxaan sheegay cidla iga taalla. Marka waxaan ka xusanayaa dowladda amase hay-adaha amase ragga maxaan sheegay dee wax fidinaya inay beerta ii maalgeliyaan, inay matoor ii iibiyaan ama ay riig ii geliyaan oo cagafyo noo qodaan, matoorka in cagaf naloogu qodo, cagafyo harooyina naloo qodo oo beerta naloo sarco, oo aanu ka rajaynayna inuu beeraha ka codsayna inuu beeraha noo maalgeliyo. Dalkeenna wax walba way ka baxayaan, wax alla wixii lagu beeraaba way ka baxayaan, waanu inagu filan yahay maalgelin beeralayda la siiyo. Dadka beeralayda beeraha leh ayuun baa anaga nagu filan, waddankana ku filan, ummaddana ku filan, nagu maalgeliyo beeralayda. Waxaa maalgeliya dadka ay wax ka iibiyaan oo iyaguna wax ka dhaamin u doonta
ayay yiraahdaan shidaalka naga bixiya ama qodalka naga bixiya ama ama cagafta naga bixiya intaas uun baa dalka u hadhay in loo maal galiyo beeraha wixii sabooli waaye dad baanu nahay iska maxaysataa oo dee tamaandho yar iyo wax yar oo dee adeega iibiya wixii waxaan ku dhidhi dollar uun baana loogu dhufanaya qudaartaannana waxaanu ku iibinaa maxay tahay shilinka somaliland adigoo situunbu xashiish noqonaya shilinkii somaliland waxaanu ka cabanaynaa waa in dollarka nalaga jabiya waa in maatada hoos loo eega iyo dadka iyo ciisa ee dhulka xaabaya waa in hoos loo eega ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax khayr qaba ilaahay ciideen iyo caradeennaba hadan ha inooga dhigo maxamed cabdi badda cas 24 tv magaalada burco